مانتو اسنينها وحق قبل كبنادر كفرمي امتحان كشهادي اه سنة دوكسيات كفصل كستيداد دوكسيات اللي حق قبل كبنادر سي شي قدومي كحيقان كامني جي سياسة مامور كقبل كبنادر محمد احمد ديري يابو هيا مانتا سر رسمي اودا فري امتحان كان فصل كستيداد دوكسيات كويا لقبل كبنادر ودرت ارديز السنة كان افريستي امتحان كاوقاد يوم مامور كقبل كبنادر ayaa lagu sheegay 5,307 arday kuwaas oo wax ku bartay dugsiyada kala duwan ee ku yaala Muqdisho iyo deegaanada duuleedka ka ah gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ku hadlay afka duqa Muqdisho maadaama uu ka maqnaa goobta waxa uu ardayda ku dhiirigeliyay in ay dadaalkooda waxbarasho ka mira dhaliyaan isla markaana u sii dhabar adeegan isagoo hoosta ka xariiqay إن أي قول ينتيجة وناكسان كقاران امتحانك سيدو كريبوه أي أمهد عليي مسؤولين تقبلك سراكيش عيدة مدى أمانك إيهو الوضينا ذا كلادوغان أي قيبتك قادان أي إلالين تنظامك لو قد تلقلي امتحانك شهاديك أه أي دوكسية دردحي وإلها مهد سكالي وساكي هل كان سوكان يكياني أنقا امتحانك أي أفري سنعين فصل كسديدة ووجود بقى دكسجة سرة معمول كجبل كبنادر سكولات ككوية لا ساكن امتحان كأفري سنة ينجود إن أنا هل كان كده فرنو وهن روا مركب كواد إن أنا وجمع هاد عليو أجاسين كان وحبر الشدة يو قيبت أرمها بالشدة وقع بالسن أولها اسمامول كجبل كبنادر سدا يوجد يا رجروبين oo shaqadaas maareeyay oo agaasimeen imtixaanadkii iyo isku dubaridkii xarumihii lagu galay imtixaanadka iyo sida ay hawsha maareeyay oo wadeen inta baa uga mahad celinaya waxaan kala u mahad celinaya xarumaha saaka lagu galay imtixaanadka ee gobolka Banaadir ku yaala ee jaamacadda umada oo hadda aan joogno xarunteedii dhex ay ugu horeeyay sida maaragta ay uga qayb qaateen ama maamulka maaragtay ay u garab taagan yihiin oo lana fududeeyeen in xarumahaas maaragtay si wanaagsan loogu galaayo imtixaanka ayagana qaybta ay ka qaateen aad iyo aad aan uga mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir farxad gooni ah u tahay in saaka ardadii fasalka 8aad imtixaanka u fariistaan وجود بيان إلهي إذن كي معركة دوكسيجي سرة والدين تا يدتك أردد للي أو وقت يكسو بحي معلمان تا انتنا أيقونا وما هتسيين سيدا دادالك أيقو بحيان سيدا هادا قدوم يها جامعة دا أوشيغانا أرددو ويريريهن حقيقة أردد بدن أو آد ويريرا كجرتا مركا إن مركي لواردين أيو مركي جيدتك سومرايان markii imtixaanadka laftirkeeda xaalada kasoo kordhi kara markii imtixaanka ay ku jiraan intaas oo dhanba in lala socdo aad iyo aad ay muhiim u tahay oo agaasinka maamulka gobolka Banaadir ee qaybaha waxbarashada qaabilsan iyo kormeerayaasha iyo dadka waardiyeynaya intaba si gooni ah in loola socdo ayadana arintaas maaragta waa baraarujinayaa si guud ardada saaka imtixaanka u fariisanaysa gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fariisanaysa waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragtay imtixaanka saaka ka qayb galaya wiilashuna waa 19,766 arday guud ahaana tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fariisanaysa sanad dugsiyeedka fasalka 8aad waxaa imtixaanka lagu galayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno 93 xarumood oo ku taala gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307 arday ah lix boqol konton iyo lix dugsi ayay ka socdaan ay ardadaas ka kala timid marka
baahiyo gaar ah dad qaba jira oo ayaguna ma aragtay ardadaas ka imtixaanka galayda kamida oo tiradoodu guud ay tahay 41 arday ay tahay waxa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fariisaneysa in dhoolayaalna 12 ayaa ah marka waxaan u rajaynayaa waa xaqiiqatan ayagoo baahiyo gooni qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan mustaqbalkooda soo u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan marka guud ahaan waxaan rabaa in Allaale iyo intii maaragtay imtixaankan ka soo qayb qaadatana waa u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb weyn ka qaadata xaqiiqatan waxbarashada iyo siday u soco lahayd iyo maamulka gobolka Banaadir intaba ay iskaashadaan oo hawshan ay si fiican u wada wadaan ayagana aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa waa mahadsantihiin ciidamada ammaanka ayagana si gooniyaha rabaa inaan ugu mahadceliyo oo imtixaanka xaqiiqatan la'aantood shaqooyin badan oo aysan qabsoomeen waxaa ka qayb qaadanaya 1500 oo askari oo booliis ah ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya saaka imtixaanaadka waardiyahooda iyo sida maaragtay dadku u kala soco lahaayeen iyo imtixaanka in si ammaana u meelihii loogu talagalay ku gaaro si ammaana lagu qaybiyo si ammaanana ardadu ku yimaadaan kuna baxaan ilaahay baa mahadaas leh ayagana waa ugu mahadcelinaynaa sida fiican oo ay u shaqaynayaan guud ahaan waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo waxaan u rajaynayaa ardada insha allahu inay ilaahay imtixaanka uu fududeeyo imtixaan xaqiiqatan ma sahlana ma fududa ilaahay inuu fududeeyo dadaalkii ay soo wadeen waalidiinta iyo ardada intaba guul ayaa u rajaynayaa waxaan rajaynayaa macallimiinta saxayda insha allahu ayaguna si fiican inay imtixaanka u sixi doonaan hadduu ilaahay yiraahdo waa mas-uuliyad wada saaran xaqiiqatan macallimiinta imtixaanka saxayda iyo maaragtay markii la shaacinayo intaba ka maamul ahaan intaba mas-uuliyadna saaran waaye marka waxaan rajaynaynaa mas-uuliyaddaasi wanaagsan in loo wada guto Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho.